السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ استيال كسو دوادة برنامج كي حراشادة دلجر وما لنمو أحد تاريخ دو حيكو بيغان تاي صدحي طوان كبشة صدحاد لبقنا إلا بي اللباطن قدو بدا برنامج كي حراشادة دلجرات كلغي سندون تانا وحكمي دا ديغان كا مقا علي او آه ديغان هوسي ما دا ديغم دا بورتن لأي قبل كنوغال او حالت بيالا آند لغسو شيغيو مامول كديغان كبال خير او كهد لأي ابارا سامين كو ياشي داد كي يدونيا دا دانيار كنوغال كام كو يالا مقالا دا قروو اي عاسمد دا مامول كبوتلان او شيغي ان سدح دا وقتي اي وحلا كرسدو وقتي كامي دا اي دبك شتان وحانا اي آدو غد ديريان حالت دو دان نولوليد ديغان كوريال او كاترسان قبل كنوغال لوح لغسو شيغي ابار داران wasiirka beeraha Puntland oo ka hadlay doorasho iskaashatada beeralayda gobolka Nuwaal ay ku doorteen gudoomiye iyo ku xigeen qodobada iyo qodob kale ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir studiyaha Daljir boosaaso ayuu idinka imanaya waxa kale waad ku dhageysan doontaan magacaygu waa degan wax naga dhageysanaysan dhamaan afmiyada ku baahsan gul udug galmudug qayb ka mid ah Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan dhanka baraha bulshada wax naga la socotaan Facebook live abka daljir webka daljir YouTube stream live araydil u dhanaayad naga dhageysanaysan u diyaar garoob mar kale barnaamijkii xulashada daljir hagaag sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen intaas oo dhan waxa ka soo hormaraya warkii xulashada deeqaladan ayaa soo jeedinaysa mahadsanid faadmo golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa bishan ka aamusay in ay cusboonaysiiyaan ruqsadii uu horey u siiyay midowga Yurub ee ciidamadoodu ay kula dagaalamayaan burcabadeedka xeebaha Soomaaliya hawlgalkan oo soo bilaabmay sanadkii 2008 ayaa golaha amaanka aysan siin ahmiyad iyadoo midowga Yurub ay mudaba u xusul duub ugu jireen sidii ay ruqsad mar kale ku heli lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dalbatay in la afjaro hawlgalka la dagaalanka cabadeedka Soomaaliya, taasoo soo jiitamaysay laga bilaabo sanadkii 2008. Dhowrkii sano ee la soo dhaafay ayaa waxaa la waayay kooxo burcabadeed Soomaaliya kuwaas oo meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ka afduuban jiray. Maraakiibta shisheeye ha yeeshee kalluumaysatada Soomaalida ayaa ka cabanaysa maraakiib xaaluf ku haya xeebaha dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Iswaan ayaa madasha diblomaasiyadda ee dalka Turkiga waxa uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda iyaga oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in dhammaan saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamkaba ay gacan ka geystaan doorashada Soomaaliya iyo kala guurka dhanka amni. Sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen kaalinta dowladda Uganda ay ka qaadatay hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilka gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa u mahadceliyay wasiirka arrimaha dibadda Burundi taageerada Burundi ee hawlgalka Amisom kadib markii uu kula kulmay dalkaasi Turkiga. Waxa ayna iyagu ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in saaxiibada gobolka ay gacan buuxda siiyaan Soomaaliya xilliga doorashada. Ugu dambeyntiina, 12 gantaal oo nooca ridada dheer ayaa laga soo tuuray meel ka baxsan Ciraaq ayaa ku dhacay magaalada Irbil ee caasimadda u ah gobolka Kurdish ee waqooyiga dalkaasi, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Reuters. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaara oo ka dhashay madaficda, hayeeshee warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya halka lagu tuuray iyo bartilmaameedkooda. Irbil waxaa ku yaala saldhig ay leeyihiin militariga Mareykanka ee ku sugan dalka Ciraaq,
saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in weerarkaasi gantaalka uu ka yimid dhinaca waddanka Iran. Mas'uuliyiintan oo qariyay magacooda ayaan bixin wax faahfaahin ah oo intaasi ka badan ma jiro cid si degdeg ah u sheegatay mas'uuliyadda, mana jiro warar rasmi ah oo ku saabsan xogtan. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada dal jira. Dib idinku celiya Faadumo iyo barnaamijka dhammaystiran. Adoo xiiqsanaayo internet xawaare leh, wuxuu Jamaal ma kugu yahay? Waa adigaan xasilayo xurto beeray oo degay. Goolisbaa xanaaniyo xasil kuugu filan oo ku xirmaysa internetkii ugu xawaare sarreeyay. Isticmaalka xirmooyinka internetka Goolis waxa ay kala yihiin daily ama maalinle. 25 senti waxay la mid tahay 300 MB. 100 senti waxay la mid tahay 1 GB. 1 dollar waxay la mid tahay 2 GB. 2 dollar waxay la mid tahay 4 GB. 3 dollar waxay la mid tahay 6 GB. 5 dollarna waxay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle 25 senti waxay la mid tahay 200 MB. 100 senti waxay la mid tahay 500 MB. 1 dollar waxay la mid tahay 1 GB. 2 dollar waxay la mid tahay 3 GB. 3 dollar waxay la mid tahay 5 GB. 5 dollarna waxay la mid tahay 12 GB. Hagaag, sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen deegaanka Magacaley oo ah deegaan hoos yimaada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad biyo-la'aaneed oo daran oo saameysay dadka deegaankaasi ku nool. Yaasiin Cali Bare waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaankaasi, waxa uu nooga waramay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin. abaarta waxa weeye dad badan baa jooga ceel wuxuu ahaan jira meel balli oo biyo qabsata. Magaalana leh aad u badan oo magaalo fiican ah, matoor rasmi ma ay lahayn oo matoor ma lahayn magarab, matoor ma lahayn ceelkaas. Hadday dayrtii anagu sanad baan tirsannaa, sanadkii dhawaa ma qaban, sanadkaanina ma qaban. Meesha waa lagu kala tegay abaarta caanka ah wadan kasta dhacday, iyada waa usla xoog badnayd magarab. Abaarta meeshaas dad adugu yani sheybada iyo dad xoolihi waa ka dhammaadeen. Wax ariya laguma arko, lo-daa joogi jidho laguma arko, wax yaroo caqliyaho meel lilaba cararo inay nool yihiin iyo in kale aanaan aqoon maahe. Meeshaas dadkiina waa liita. Ilaahay baa jiri abaartaasi salaasay u xoog badan tahay. Anigu nin weyn baan ahay, ilaah baa weyne. 12 abaarood baan joogay oo abaartaasi weli ma arag, ma garan. Waa gartay. Markii hore biyaha xagee bay ka heli jireen? Biyaha markii hore barkaday lahayd, barkadihii 2 sano biyo ma qaban, waa maran yihiin. Meel baabuurka biyaha doonaa midig buu aadaa, midig. Waa muddo adigu 200 kilometer. wax dheeriyiina waa u malaynayaa, dacaad weyn baa laga soo qaadaa. Waa gartay. Marka haatan maxay ku tiirsan yihiin dadka deegaanka oo biyo ah? Dadka wax biyo ah oo ay hay-adda haystaan, meeshaas biyo laga soo qaado bacaad weyn baa marmar intay wax laysugu tago oo dadku isu qayliyo. Waxa la yidhaahdaa war baabuur ma dirsanaa, inta la shubayuu dhammaadaa. Seerkii ama 3 sanad ama 4 sano ka hela waa la beegaa. Foostada qiimaha idinku timaado waa maxay? 280 buu ku yimaadaa, 280. Haddana maalintii dhaweyn, maalintii hadda u dambeysay, 300 buu naga qaaday. 3 buu naga qaaday. 300 bay ku timaadaa. Mashaariic kale male timaadaa ma jibo. Meel buu abaar baadii iska jibo. meeshii mashaariic soo gasho, meeshii kasoo dhacday ku dhammaataa, ma garatay? Waa gartay. Dadka reer guuraaga ah deegaankiina ku dhow maxaa ka waraysaan xaaladooda? Ka waran dadka waa ka warqabaa meel 400 kilometer meel u jidaa waxaa la yidhi haloodigo waadhaweyd badda ganacad baa loo dhigay dadkii xoolaha ariga iyo wasii xoolaha loo dhigay, ma garatay? Xoolaha meeshii waa ku lumeen, waa ku oomeen, wixii waa ku lumeen, waa la soo raray oo barkiibaa hadday waxna dhulkii bay ku basaan, waxna waaba la keenay baabuur dad isku maroojiyiyo meeshaa lasoo daadiyaayo. Waxaaqabaa male, waxaaqabaa oo arigu kolleyba waxaaqabaa male, ma garan. Waxna gaarigay ku baktiyeen, waxna caradii bay hadda ku basaan. Baadiyaha waxaan ka warqabaa wax la yidhaahdo nolola oo ooyeyin ma jiro. Saasay ugu dhammaatay. Hadde ilaah baa jiri meeshaas
دولت هدی یعنی کالمی سی یو مشاری رتیم هدی یو من نه میشود میشه عدد کاسی هدی حالی و حوالی سر قافی من تو حالی داره ولی المیاشی یه داد کی حاب حیم حال نور بالی ره و حاله ایلا بعد دغدغه بیه داد که و حاله ای گرمت یو آبادات گرمت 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 بانله ای هلک سوگارو وحی هدی اسلامیه حقیق کاسنا و حواها یاسین علی برای او کمد آه و دیاش دیگه اینکه مگه علی او هاست تگه دیگه دبورتین لعه قبل کنوال دنیار کن الله کام کیاله مگه ده گروه عاصم دمامل کبوتلان ایا وحیشگن این صدح دو وقتی داد کو ای وحکر صدان وقتی کمد آی ایا قدب کشتان وحنا ای کدایریان نلاش روده iyo waxa ay haatan ay ku sugan yihiin xawa ahmed maxamed ayaa warbixin tan inuu ka diyaarisay saddex waqti baad dadku wax karsada saddexda waqti ma jirto hal waqti way hadii la helo hal waqti halkan waa kaamka barakacayaasha sidika oo dhowr kilometir u jira xarunta looga arimiyo Puntland mas'uuliyiinta maatadan u dhaartay waxay markan u hanqaltaagayaan ka arriminta Muqdisho oo garow u jirta ku dhawaad 1 kilometir gudaha kaamkan oo ay ku nool yihiin danyar u badan kuwa duruufuhu badeen waxa hooyo ah aqaladan oo ka sameysan buco iyo daasado la isku xirxiray say uga galaan adeeda maalintii iyo dhaxanta habeenkii hooy male tabeel baa ino soo dhacaysa roob aad duumaad meel aad ku xaroonaysaa male qorraxdii baa dhinac ka haysata meel aan u dhaqaana daya daraja ayaan ku haysanaa meesha waxa soo sii dheer caafimaad xumo iyo cudurada faafa haweenidan oo lagu magacaabo Phyllis Shatil Umar waxay ka mid tahay dadka ku nool kaamka waxaana toddobaad gudihiisa uga geeriyooday 4 caruur ah oo isku qoys ah kuwaas oo u dhintay xanuunka jadeecada oo farab aan ku haye kaamkan anigana laba maalmo isku xigtay ilmahayga ay kala baxeen xaafado dhan kaam shabeel ila kaam silix kontan waa dhantay inta ilmaha ka baxeen kontan ilmaha oo jadeecada baxday maalin kasta oo toddoba la xabaalayno sideed la xabaalayno toban la xabaalayno ma jirto iyada kaliya ma aha cid ay ku dhacday saameynta xanuunkan hooyadan oo iyaduna ah kaamka degan waxay darjar u sheegtay in gabar ay dhashay toddobaadkan geeriyootay kadib markii uu soo ritay cudurka jadeecada halka laba kalena ay ka doorsadeen saddexday ahaayeen jadeeca iga dhacday alxamdulillaah jadeecada haday ku dhacday laba way ka kacday waa iska yar roon yihiin laakiin kanka wuxuu dhintay maalintii daraad kaamkan way ku nool yihiin dad isugu jira kuwa ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya iyo kuwa ay saameysay abaarta ka jirta inta badan gobolada dalka goobtan waa mid ka dhigay ee loogu adeego baahiyaha caafimaad ee barakacayaasha mid ka mid ah howlwadeenada ayaa ka warramaysa waxa ay u qabtaan bulshada kaamka walaa hooyooyinka badanana soo boqdo badanana waxay ka caawadaan in ifishinka ka caawadaan waa hooyo uurle in xaaladeedii la la socdo rabta badanana waa wacyi gelina in xaruntii la socoto oo hooyo uurle way yaacne markasta ay ilmaha xaaladiisa ay la socoto xilliga aan wadnay duubista xarunta caafimaad iyo ka warbixinta baahiyaha kaamka waxa yimi dad u badan haween iyo caruur kuwaas oo la siinayay talooyin iyaga iyo ubadkooda mid ka mid ah haweenka kaamka ayaan la kulanay horta jadeecada aad ay ugu jirtaa wadanka shubanna saas oo kale shubanna ma dhamaado oo jadeecadana ma dhamaato inkastoo aanay jirin mid kale ay uga wareegaan haddana waxa ay bulshadu daljir u sheegeen in xaruntani ay shaqeyso kelinka hore ee maalintii oo kaliya ayna dhibaatooyin kala kulmaan xilliyada habeenkii xaaladaha soo wajaha oo mararka qaar ay waayaan goob caafimaad oo ay ciirsi ka dhigtaan wax kale iskaraaf hadii gabadhaada caawa ay 9 saac ay fool soo qabato baawr ilaa tiraysid waa ma isku goysaa isku dhimanaysa inta dhibaatada noogu weyn waxa waa in aan helno isbitaal oo hablaheena iyo caruurteena ay ku dhalan inta badan dadkani waxay noloshooda ka dibiraan shaqooyinka murqmaalka kuwaas oo ay ka soo qaban jireen gudaha garowe gudoomiyaha kaamka barakacayaasha silika maxamed cumar muudey oo ka warbixiyay dhibaatooyinka kaamka ka jira ayaa darjar u sheegay in dadkan kaamka ku nool ay caqabado ka soo wajahday meelihii shaqooyinkooda lafdhabarta u ahayd waxaa keenay kala dadkii ogol shaqaysan jiray oo muqmaal ahaa iyo dadkii dadmacna ajinaba kor laga keenay dadkii aadan ma ka deeyay suuqa aadan wax danay ma laho
biyaha oo ka mid ah waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha halkan waxaa lagu helaa si dhiba. Kani waa ceelka kaliya ee dadka kaamka ku nool ay biyaha ka helaan. Oday Shariif Maxamed oo muddo 4 sano ah ceelkan gacanta ku hayay ayaa ka hadlaya dhibaatooyinka bulshadu ay kala kulmaan helista biyaha. Ceelka biyaha oon gacanta ku haya waxaa iska leh nawaako. Nawaaka iska leh nawaaka waxay rabtaa lacagteedan shilin dhimaneen. Haddow shilin dhimanaada ceelka waa goynaysaa waa xiraysaa. Jiirgaanku 15 senti. Haddii oo la waayo waa goynaysaa. wax mashaariic noogu maqna, waxba noogu maqna, aamin ahaan la ii keeno meesha la ii soo. Bulshada Puntland ayaa sanadihii ugu dambeeyay wajahayay duruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah, sida lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo meesha ka baxday abaaraha, sicir barar, saameynta ka dhalatay koronaha iyo doorashada dadban. Kuwa ku nool kaamabka barakacyaashu se waa kasii hooseeyaan. Madaxdii mas-uulka ka ahayd oo u kaba iladay xamar ayay halka dhowrayaan. Hawa Axmed Maxamed, Daljir, Hagaag. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Maamulka deegaanka Balakhayra ayaa waxay abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada deegaankaasi. Wariyaheena Farateeb ayuu u waramay xaaladda abaaraha. Waan rabaa wax yar inaan ka warbixiyo siiba Buurtule iyo deegaanno badan oo waxa weeye aba hoos yimaada u dhow. Midaas waxa weeye runtii ay ka jiraan abaar aad u tiro badan ay ka jiraan dadkii dadma bixin, laakiin waxa weeye waxa hadeer ka dambeeya xaaladoodu waa adag tahay. Waxaan hadeer ugu badaran waxa weeye biyaha runtii aba ha noqoto halka iyo markii leerka waxaan ka gaaray meelayaado ilaa waxaan ka gaaray saax dheer xaggana waxaan ka gaaray ilaa Malasle Balanbal meesha la yiraahdo ilaa halkaas waxaan ka gaaray idan Reydable ilaa Kabaal iyo halka maxaan ku raadaa war xagga Buurtule waliba u soo laabtay jalam jalam. Runtii intaas aan maray waxaad moodaa waddanku inuu siman yahay. Abaaruhuna waxa weeye si aada iyo aada waxa weeye ay u wada saameeyeen iyadoo weliba waddanku haddeer meelo badan haddeer isdhaadhaamaan ay jiraan waxa weeye wax leh. Laakiin la oran karo haddeer meeshii haddeer waxashay meeshaan waxayna labaduba waa siman yihiin. Meelihii xooluhu ay u guureen runtii aad iyo aad oo xoolihii waa ku xanuunsadeen. Meeshii haddii abaarta ahayd waxa weeye xooluhu ku hareen xoolo abaar joogo waxa weeye waa la garanayaa. Dadku marka xaaladoodu runtii aad bay u liidataa. Waxaan haddeer ugu badaran haddeer ay tabar u laayeen waxa weeye biyihii bay xaaladoodu aad u tahay. Hadda aan maray oo waxa weeye saankaan u maray abadana shakhsiyaadka maray runtii waxaad moodaa inay siman yihiin. Xaaladooduna waxa la oran karaa runtii waa serious weeye. Waxaan haddeer ugu badaran ba waxa ugu weeye wixii kaleba haddeer la gaarin biyaha weeye. Waxaad noo sheegtay in xaaladda biyuhu hadda ay meel marayso. Adigu deegaankee adigu ka timid hadda. Anigu haddeer waxaan ka yimid deegaanka la yaab Balakhayr oo degmada Buurtule hoos yimaada. Runtii haddee tuulooyinka kaleba haddeer lamid yahay, laakiin waxa weeye xooluhu waa ay liitaan, laftigiisa xooluhu waa ay liitaan oo asagu waxa weeye asagu deer roobka tuulooyinka kale roob iyo qaar baa waxa halaada tuulooyinka ashisho cadduunka aba kuwaas kale oo hawdka, laakiin asagu kugii hadda ugu dambeysay arradaas taa haddeer waxa igu dambeysay markii waxa weeye maxaan ku iraahdaa roobka uu daayay xagga maxaan ku iraahdaa hawdka xagiisa waxa igu dambeysay markii roobka cadduunka xagiisa uu daayay ka, laakiin dhankan halkaan maxaan ku iraahdaa ilaa Reydable iyo dhawaanageeda bilkoor baa igu dambeysay. Haddeerna waxa weeye xaaladeeda waa ka waraayaa deelki meelba waa degan yahay, taa waa wada hadalnay xaaladoodu waxa la oran karaa meel walba xaaladoodu waa liidataa. Degmada Buurtule runtii waxa weeye laftigiisu ma helin oo ma helin maxaan qodaa roobabkii asagu ma helin. Dadkii waxa weeye awal xooluhu la raray oo xoolihii guuran xoolaha xogooda waa ku soo laabteen. Waxa kale oo aad iyo aad waxa weeye aanu la yaabay waxa weeye magaalada geesaheeda waxaa degan dad badan oo la keenay oo magaalada Buurtule la keenay oo dadkii xoolihii awal laga raray, maay dadkii awal xoolihii laga raray baraha loo raro ama halka insha Allah xoolihii dadna way soo laabteen oo waxay awoodeen inay soo laabtaan. Qaarna waa awoodi waayeen, waxay sireen balinta wada ku soo noqonayo xooluhu meeshii ha joogeen. Dadkii markii xoolahoodu ay maqnaayeen magaalada agteeda la keenay xoogoodi
waxa soo culaysay waa saaran yihiin oo magaaladii saaran yihiin magaalada xaaladda laftigeedu maxaan ku raadaa shaqalaanteedii hawshooda waa iska badantay magaalada laftigeedu xaaladeedu waa adag tahay marka lama oran karo haddii meel gaar ah liyeeyay waxa la oran karaa burtiley haddii kulli hadda intaan ka warayno kulli haddii xaaladeedu aad bay u liidataa baa la oran karaa maya xooluhu waa baxaan meelo badan bay baxaan geelu hadeer waa fariistaa oo meelo badan bay waxa weeye waa fariistaa meelo badan deeneef bila aadan dad waxa weeye nin cunu waaye wuxuu biyo ku dhaansado caruurta biyo ugu dhaansho heli maya neef xoolaayo waxa weeye hadeerna geelu wuxuu ku nool yahay wax la siiyo raashin waxa raashin loo kariyo weeye nin marka awood waaye boota biyaa inuu caruurta ugu dhaansa ma geel iyo maxaa ku raadaa arbi xoolay mise geel galay uu qaynay fariisay inay fariisaan way ku qasban yihiin kolay anigu ka deegaan ahaan waxaan rabaa halkan uga mahadceliyo ururka leeyahay ururka daliyeel bisho oo sidii diraacdaas uu kacday waxa weeye dhabarka u xirtay una istaagay dadkaas waxa weeye maadaama ay dad aada u tabar yar yihiin dad maxaan ku iraahdaa awood badan aan lahayn ay yihiin waxa weeye biyahaas biyo badan noo shubay ilaa 12 lowrada biyahan ka yaray noo shubay oo inkastoo haddeer waxa weeye ay dhammaadeen xoolihiina ay fuuleen hadda shalay baa u dambeysa waxaa la shubay biyo hal lowro laga qaaday hadii la awoodi waay hal lowro qaraar oo laga qaaday meesha la yiraahdo jalab laga qaaday baa la shubay runtii hadays waxa weeye maxaan kuda biyo badan bay noo shubeen waana waxa weeye inkastoo haddeer ay naga dhammaadeen waan uga mahadcelinaynaa waxa weeye wanaagi badan ay noo sameeyeen iyo biyihii burtile badan waxa weeye burtile biyo badan nooga qaaday cid kale aad wax ka hesheen ma jireen maya cid kale oo aan daryeel bulsho ahayn oo waxa weeye maxaan kurada waxna soo gaarsiiyay ma jidho dowladda iyo hay-adaha waxma ka hesheen maya waxba kamaan helin oka waxna soo helay ma jireen maya waxna soo helay na soo gaaray ma jiraa qola samafalayaala oo xaafid iyo dhaadi ay mas-uul ka yihiin qoladaas cidaan ahayn waxa weye nasoo gaarsiin ma jiro kolley hadda intaan ka warhayno kolley de annaka waa noo shubeen cid kale haddeer ushubeen saas ugama warhayo laakiin kolley annaka waa noo shubeen wallaahi hadee waa dad ha ahaataba dad dunyo ha ahaatee kolley wax walba oo nool risqooda ilaahbaa kafaalo qaaday laakiin wuu yar yahay oo dee mar haddaan xoolan la gelan karin waddankiina shaqa aysa ka jirin dee waa garan kadhaa waxa weeye qof miyiya waxa weye culayska saaran aba xaaladuhu sida ay tahay runtii waxa weeye waa garan kadhaa dadka dowladda puntland iyo heer degmo heer gobol heer wasaaradeed heer madaxtooyo runtii iyo dadka muxsiniinta ka warqaba deegaamada kolley waxa ugu daran waa biyaha weye hadda waxa ugu daran waa biyaha runtii dad cid kastoo wax la baxaysa ama dowladda bixinaysa ama dowladda ha ahaato ama dadka muxsiniinta ha ahaatee waxaan leeyahay dadka xaaladoodu waa liidataa biyo ma garan karaan xoolihii waxa weeye xoolo ay gataan waxa weeye xoolaha deer la gadanayaa ma jiraan dadka reer miyiga xoolaha maxaan ku raadaa wax kama qaato isagu maxaan ku raadaa haddee wuxuu ku xiran yahay waa xoolahaas oo neef ka gata xoolihiina neef laga gata waa la waayey marka waxaan ugu baaqayaa dowladda puntland waxaan ugu baaqayaa runtii dadkaas dee waa ka warhaysaan oo hadeer maqan ma tiidin oo dowladdii baa tiidin in kuwaad ka warhaysaan laakiin ilgaara buurtile iyo deegaankeeda iyo inta udhowdhow waxa weeye xaaladeedu waa liidataa maamulka buurtile isagana waxa weeye hadee waxay soo gaaraaba iska yar isagana waxaan leeyahay hadii lahaydmo hadee dadka qaylogeyntooda iyo wixii inay yimaada u qayndoontooda waxa weeye iyadana hadii lahaydmo hadee idinka u xilsaaran iyadana ilgaara hadii lahaydmo reer miyiga ha lagu hayo reer miyigu xaaladoodu way liidataa dad kaloo waxaa jira aan reer miyigana ahayn deegaanka buurtilena aan deganayn oo ah buurtile dadka geesihiisa soo agdegay oo miyina aan ku tirsanayn magaalada aan ku tirsanayn dadkaas ayagana si gaar ah looga warhayaan leeyahay salaam. Barnaamijka xulashada daljar ayaad dhegaysanaysaan. Weli waxaan ku guda jiraa wararka deegaanada ee abaartu saameysay ee deegaanka horyaal oo ah deegaan hoostaga gobolka Nugaal ayaa laga soo sheegayaa abaar dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay. Daahir Maxamed oo ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa deeqladan uga waramay. Waxaad wada ogtihiin oo dadku caalamka wada ogyahay oo abaar ah oo dadku iyo Soomaali iyo Afrika ka tiran tahay baa ka jira. Waxa u dheeri ah oo yada u dheeri ah waxa la yidhaahaa biyo la-aan, waxa la yidhaahaa u dheeri ya ma garat waa garta biyo la-aantaas wii dhowaan ka dambeeyey wax biyaha oo galay iyo wax biyaha la geeyey ma jiraan ma garad. Dadka ku nool dad reemiyo oo reemiyo dhammaan reemiyo ah oo aan bakhaaro iyo magaalo aan ka hornayn iyo ma garad waa gartay. Marka dadkaasi reer miyiga sidee bay u saameysay abaartu,
waxa jira inay saameyn baan ku yeelatay dadka iyo dunyadaba? Walaal waxay ku saameyn ku yeelatay wax adigu aad iyo aad madax haya ka weyn. Waxaana weeye dadka waan ku sheegay inaysan dadna kuma xirna, dowladna kuma xirna, degmana kuma xirna, gobolna kuma xirna. Waa dad iska reer miyiga, waa dad laba goor guuray oo u guuray tool, u guuray oo cadoon u guuray oo meeshii biyogelin biyanan la geyn. Awalna waxaa looga tegay dadka doona iyo dadkii maxasadii iyo dumarkii iyo wax xoolaha doona laga tegay. Biyana awal mar biyana looga timi oo biyo looga tegin, biyana hadda looma geyn. Xoolihiina way yimaadeen, hadda waxay xoolihii samadada laba way yimaadeen. Markii halka xaalka maraya xaaladii isku xumaatay, dadkaas ugu hoos tagaa degmada Buurtile, degmada Buurtilena way ka waayeen xaquuqda ay ku lahaayeen, way ka waayeen. Haddii dadkaas uu qaarkood cararay oo degmada tagana looga jawaabin, sidaa awgeed dadkaas wuxuu ku sugan yahay xaalad xagga biyaha, xagga biyaha. Dadka hadduu xoolo haysto oo haata haysto waaba ka khasaa, laakiin xoolihii biyihii maxaa lagu qalanayaa, maxaate xoolihii maxaa lagu qalanayaa, maxaa lagu karinayaa? Waa gartay biyihii la waayay, marka sidaa awgeed baa saakadii soo baxay. Waa gartay. Marka maadaama aad tiri waxaan ka mid ah odayaasha deegaanka, ma isku daydeen inaa xidhiidh la samaysaan maamulka gobolka Nugaalo kale? May hadda wixii ka horreeyay war aan siidani ma jiro. Dal jir baa sad afar bilood ka hor aan la hadalay degmada Buurtile. Hadalkayga waxaa ugu badnaa wuxuu ahaa xagga biyaha, warbiyooday ahayd shantii qodobba ee afar baa biyo ahayd. Waxa waa hadda aan ka helay degmadii Buurtileena ma jirto, wax biyaha naga soo gaarana ma jirto. Haatan anigu waxaan ku sugannahay magaalada madaxa, waxaan sugaa hadda Garoowe Suleymaan iyadoo hadda aan soo aaday. Sida awgeed baa la saxariyay ma garatay. Waa gartay. Intii abaarahaasi jireen wax biyo dhaamina oo laydiin sameeyey miyaa jirta? Maya. Wax biyo dhaamina oo noo dhaagiya ma jiraan. Waa gartay. Bisha sanadka horeto. Xoolaha kale ma waxaa jira xoolo badan oo abaarta ku leeday intaa ka ogta? Walaalay, hadda inuu been la sheego maahan, in la deeriyana maahan. Xoolo waa baxeen, xoolo waxa weeye xoolihii guuray iyo xoolihiina labada waxba ka baxay. Laakiin sida abaarihii hore u bixi jireen oo bixi jireen xooluhood qasiyaan uga baxaan ma garan. Marka haddii laakiin ay biyo waayaan oo waxa ay waayaan oo qasiyaan biyaha noolola marka sidaas awgeed baan raakiibi soo baxay. Waxaan maxaa federaalka oba joogta dadka kale oo hadda aniga dhegeysan iyo rooyaha dhegeysaan islaamka wixii wax garanaya iyo wixii ma garanaysa dadkaas u dhaqananaya oo islaama, waxaan doonayaa in dadka lasoo gaaro inagoo maqana magaalo kuma xirna. Waa dad reer miyi oo iska maxase weeye oo maka se weeye. Waxaan rabaa igu gulafteen jir ahaan inaan kaas kacdaan dadkaas. Waa todoba tulo weye waa Koryaal iyo Takaakudis iyo Boon iyo Garadle iyo Sarmaan iyo Balakhayr iyo Lacle iyo dhataa dhismo intaas oo tuulo oo man ku nooshahay iyo meelo kale oo baag la dhigay oo baagiga dhigay oo aan waxa weye baasha kadis looga tagay ka maqaam ka sawiray ay ku nool yihiin intaasoo deegaan oo aan maanta ilaahay nuuyo qof shaqay u maqanay baa jira. Waxaa la rabaa inaan intaa u yeeray iyo caalamka iyo wadan islaam oo wadankaas intaqarnaya halkaas in ay biilalay soo gaaro dadkaas ma garan. Wasiirka beeraha Puntland Axmed Yuusuf ayaa waxaa uu goobjoog ka ahaa doorashada ay isku dooranayeen iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal oo ay ku doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen. Wasiirka ayaa doorashada kadib halkaasi khudbad ka jeediyay dowladaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta, iyo gudoomiye ku xigeenka degmada, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, marti sharafta iskaashatada iyo beeraleyda, gudoomiyaha iskaashatada iyo ku-xigeenkiisa cusub, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horreysa waa u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada, Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu xilkaa ku asturo
وأنا أدعو عيني كوي لغو برارو وحقبض مغضانا أهر سيدة إسكاشتوين ككالة بير اللي ده قبل كان هرمر جارسية أيان إلهي ويدينية إنتا كدب يحنبلي إنتاس وزاردو هير كأي كجوكتو بير اللي ده وحنو ملايني هدي اللي يراد هلا عبيرو مجا iyo inta mas'uul aan maanta halkan ku joogno ayaa soo koobaya heer shaqaale leh heer agaasimo waaxidyo leh heer mas'uuliyiinta wasaaradda leh taas waxay nooga dhigan tahay inaan garab istaagno horumarkooda iyo hanaqaadkooda beerahana aan ka shaqeyno waayo waxaan u joognaa wasaaradana uga shaqeynayna waa iyaga uun iyagana waxa rajaynaya inay daa taas ay dareemaan oo dowrkoodana ay dhinacooda ka fuliyaan beeraha marka la yiraahdo qodobkii ahaad isdiiwaangelintu aad iyo aad buu wasaaradda muhiim ugu yahay waayo wasaaradda wax xog ah oo beerihii ka yaala ayaa loo baahan yahay wixii hore u yaalla koobnaana in la sii ballaariyo cid walba oo beer samaysanaysana ay ka soo bilowdo wasaaraddi annaguna aan si fudud oo dhow ula garan karno una socon karno yaa beerah yaanse beerahayn weliba iyadoo loo sii kala saaraya noocyaha beeraha iyo qaababka ay kala duwan ay kala yihiin iyaguna aad baan ugu faraxsanahay iskaashatadii ugu horreysay inay noqoto gobolka Nugaal oo aan ka soo qayb galay waxaana rajaynayaa dhammaan iskaashatooyinka kale ee goboladu inay iyaguna isdiyaariyaan waqti kooban oo dhow hadduu Ilaahay idmo iyagana waa la gelayaa doorashooyinkoodu dhammaan gobollada oo dhan baa la waxa weeye la dhisayaa marka la dhisana haddii ilaahaydmo waxaan u soo jeesanaynaa ti Puntland in la dhiso ta Puntland marka la dhisana haddii ilaahaydmo ti Soomaaliya aan qayb ka nahaan haddii ilaahaydmo iyadana dhisi doonaa dowrka keliya iyaga laftigooda shaqada la rabo inay ka bilaabaan iskaashatooyinka maanta la doortayna waxa weeye ti degmada iyo tii aaga inay iyaguna sii dhisaan oo iyaguna halkaa ka sii bilaabaan si ay noqoto wixii wax silsilad ama jeen isku xiran oo wada dhisan si dhowna ay wada shaqeeyaan muhimadda laga leeyahayna waxa weeye meeshii qof qof ama beer beer loola tacaamuli lahaa inay ku soo koomato iskaashato meel walbana hal guddi lagala xisaabtami karo haddii cid la helo ama wax loo helo loo qareemana iyaga loogu dhiibi karo hal midna waa rabaa inaan kula sii dardaarmo iskaashatooyinka maanta hadda waxaan u malaynayaa 22-kan iskaashato oo gudoomiyaha halkan ku doortay iyagana waxaan u malaynayaa in laga dhawaajiyo ilaa 600 oo beerood miya 500 wax ka badan baa mar igu soo duushay isku duubnidooda iyaga lixdoodu inay wax istaraan ayaa ka muhiimsan inaan cid kale wax ka sugaa cid walba oo wax inoo keentaa waxa inoo keentaa oo wax la soo ururiyey muddona soo qaadatay marka 500 oo beerood ama wax ka badan oo beerood waxaan is leeyahay nin beer leh bishii ama sanadkiiba $100 ma bixin waayeen $100 marka la isku darana waa 50,000 50,000 waxaan is leeyahay wax weyn bay beeraha gobolka u qaban kartaa taas waa horumarka gobolka iyo beerahooda waxaan kaloo rabaa inaan fariin yar aan ku sii darsado oo ah beerta iyadu waa iska dhinacyo badan tahay dhinaca beerta marka la rabo in la sameeyo oo la dardar gelinayo oo lagu waayninayo dadkii waxaa dhinac socota in deegaankii la ilaaliyo qofka hadduu yidhaahdo beer baan samaynayaa deegaankiina waa biyobaginayaa waa laba qodob oo isdiidaya taasi marka waxaan rabnaa inay uga feejignaado beerta marka uu rabo qofku inuu sameeyo bilowga ugu horeeyaba
inay wasaaraddu qayb ka ahaato la qiimeeyso lana daraaseeyso diiwaangelintana u qaato. Sidoo kale waxaan rabaa fariin yar, waa dhaweyd maalmo dhaweyd bari baan jiray oo aan ka yimi arrin yar aan ku soo arkay baan rabay inaan iyadan idinkana haddii ilaahayd maydin ku waaniyo oo beeraha timirta ah maalmo dhaweyd aan la soo kulmay geed yaroo carabigu kolley duuda tilxma xamraa bay ku sheegeen la yidhaahdo oo timirtii baabi in ballaaran ku wada rajaynayaa beerihiina hadda inay timir ku jirto. Waa lay sheegay kolley gobolka waa la keenay, meelo badan oo degaanada Puntlandna waa la keenay. Wadamada timirta laga soo raro oo laga keenaayo sida Khaliijka oo kale inta badan way mamnuuceen geed in la xawilo timirtii oo dhisan oo taagan in la qaado meel kale lagu beero. Waxaana ugu muhiimsan oo ugu kow ka ah waa bahalkaas oo sida ugu wanaagsan oo loo ciribtiri karaana ay tahay in marka hore laga hortago. Marka cidda beer samaysanaysa timreed, waxaan kula talinaynaa inay dhirta yararka ah oo marka alaabka ka soo baxay ama geed weyn oo jiray oo isaga meeshiisa ama deegaankaba yaalay ujiriddiis ka soo jirto oo halkaas ku beero. Laakiin la iska daayo geed weyn oo sidiisa ah oo hadduu ii dhalayaa in isla markiiba inta lagu soo qaado hore laga taago, waayo khasaare badanna waa ka dhashay, xanuun badan oo beeraheennu aanay lahaan jirinna waa uu inoo keenay. Ugu dambeyn, shirkan oo iska soo gabagabaysanaynaa waa u hambalyeynayaa guddiga iskaashatooyinka iyo iskaashatada gobolka Nugaal oo dhan. Waxaana rajaynayaa gobollada kale inay dardar geliyaan sida ugu dhaqsaha badan haddii ilaahaydna loo dhiso, wasaaradduna ay dowrkeeda ka qayb qaadan doonto hadduu ilaahaydno. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabe Soomaaliyeed ayaa waxaa uu dadka Soomaaliyeed uu ka codsaday in la caawiyo duruufo soo wajahay. Wariyaheenna Cabdicasiis Daacad ayaa warbixin tan ka diyaariyey. Aabahani muddo 3 sano ah waxa uu la ildaran yahay xanuun ka haleelay mid ka mid ah lugihiisa, khaasatan jilibka, waxaana uu haatan ku dayacan yahay dowladka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka barkacyaasha ahi. Daahan waxa uu jiraa 70 sano, waxaana uu u xogsan jiray qoyskiisa iyo caruurtiisa, balse haatan muddo 3 sano ah waxa uu raadinayaa qarashkii markaasi lugtiisa qaliinka loogu sameyn lahaa, maadaama dhaqaatiirta caafimaadka uu la kulmay ay u sheegeen in lugtiisa ay u baahan tahay qaliin, islamarkaasina qarashka ku baxaya uu gaaraya $200. Hase yeeshee uusan xilliga awoodin 3 sano uu la jiifay xanuunkaasi, caruurtiisa iyo naftiisaba aan markaasi dhaqaale u kutariyo uusan haysan. Waxaan la kulmay wariyaha magaalada Muqdisho, waxaana dhexmaray sheekadan. Xanuunka waxa uu soo bilaawday mataqaanaa 3 sano ka horay, mataqaanaa waa hal muddo ahay, muddo isii jiitay maayo. Marka waxa damaga hadda dib isii dhigayo, marka dib u dhigayo keena waa mataqaanaa qarashero iyo magaca iska rafaad iyo magaca iska tabareed tabaram maga oo magaca ay soo wajaheen. Intaas marka xanuunka maga waqti badan oo ahaayaa. Haddana waxaan ku codsanaa magaca muddimeen Soomaaliyeed, magaca walaalaha, in magaca lugta aad lagu caawiyo ama dalha naqata ama dibadda naqata magaca caawiyo mada lagu sameeyo. Marka lugta magaca xanuunkaas asaasi ahay waa ka maxamedow, waqtigu uu kugu bilaabmay xanuunkan bal nooga sheekay. Xanuunka lugta magaca markii hore waxa magaca biyi baa iga galay lugta, marka biyi baa magaca biyihiiba, marka xamar baa loo soo qaaday, biyi xamar baa looga meeray, taqaatiirtii magaca baa qabay lugta waa iska soo naqsatay. Adi meelo badan baa la wareejiyo, marka ahataa nimin miigaas nima jiro mataqaanaa oo sacnoola oo waa lagu sacnoola oo sacno Soomaali ah, wixii aadana muddo baan ku soo maqnaa. Haddii aadana Muqdisho aan ku soo laabtay magaca hadda maga loogtay dantii waa imisaa wixii magaca hadda iska fadhi, intaas magaca magaan qarashero iyo mataqaanaa uu dayaro magaan iyo haysata aweed magaratay. Xanuunkan maxaad u maleynaysaa lugta ka halayla? Xanuunka marka lugtaan hay markaan talab ay gaartay ama qalliin ama mataqaanaa gooshma sidii uu magaca ku soo baxdo magaca oo qarash looga helo magaca, intaas waan qarash darro in daata ay soo jiidaysay magaratay. Maxaad u maleynaysaa xanuunkan waxa uu yahay adiga ma ogaatay? Xanuunka markii hore oo infection horta waxba ka bilaawday, marka infection oo ahaa marka biyi iyo waxba galay, adiga infection baa ka bilaawday. Wax daawooyinkii aan qaatanay hadda waxba gaay wataa taqaatiirta qaar ka dadawtay inuu xiriir magaca waa qalliin badan oo u baahan tahay meel badan oo la soo martay magaratay. Hay marka taqaatiirta miya u tagtay isbitaalada magaalada Boosaaso jooga
hadii soo u tagtay xaaladda caafimaad lugta xanuunka ka hayay maxay kala qabteen magaalada boosaaso marka xilligii magaan ay biyaha laga miiray oo magaalada isbitaalka hadii aan ogaaday in magaalada isbitaalka magaalada waxba laga qaban waayay waan ka muqdisho soo aaday tii muqdisho magaalada soo aaday marka alaanka marka wax yar oo qarash oo magaalada u filan baan haystay tii marka biyo waatay laga miiray daawo baa la qoray adi siyad bilood magid daawo qaadanay daawadii habi aan fici waashi baa hadan baadii li dhigay baadii markaa hadan magaan sacna baadii hadan waxa maga dib iyo magaan deejax jaxmi hadan waxba lagu sameeyay hadan waa dib baa loo socodan raajid baa loo socodsiday magaan igina waa iska tabaadhe magaan qarashay iyo magaan rafaadka samaga maashan qoray miya kamidad miya dadka baadii ku noola markii hore magaan reer miya baan aha jiray dambigooda waxan ka xamaalanay magaalada boosaaso ay maxaa qaban jirtay shaqada maxay ahayd boosaaso shaqadan qaban jiray magaan waardii baad habeenkii baa meel waardii jiray saasa muddadaas waardiyaas ku haystay mar dhagax baan ka shaqay jiray oo wardiyaas kula dan dhagax labaan ahaa jiray ay caruur wax maxaa ku joogtay caruur magaan shan cunug baa meeshii jidhay iyo hooyadood ay waa shaqaysan jirtay marka hore laakiin hadda waa shaqaysan jiray hadda nin shaqo gabay oo magaan aruursaday baa noqotay caruurtiisa waxba waalin xaaskiisa waxba waalas waxba iskaga aalin baa noqday xaaskaaga caruurtaan boosaaso ay joogaan caaskii caruurtayga magaa boosaaso ay joogaan yaa waxuu qabto xaaladooda ka warhayo waaya niman walaalaanaho magaa meelahaas magaa wax iskaga tuurtuur maryaalaha qaarkood magaa hadda waxadda wax u hayo ma jiran oo iska xamaalato magaa adiga gabadhaasna meel yar iska xamaalatay meel mar la waayo mar la iska helo magaadaa sideeda kale magaa cidda hadda aada u liidi tabay ku tilmaamantahay muqdisho aad timaaday ujeedka muqdisho aad u imaaday maxay ahayd in xaalada caafimaad wax lagala qabtaa mise arrimo kale aad u joogtaa magaaladan magaalada waxaan joogaa in xaaladaas caafimaad wax laga qabto marka muddo magaa walaalaha intii daqanayso magaa wax ilaga qabtaan oo mataqaana muddada xanuunka muddo baday soo jiidayay oon ku rafaaday oo ada caruurtay meel ku rafaasantahay aniga meel ku rafaasanahay intii magaa uma soomaaliyeed oo dalkanaysa magaa in wax lala qabto baan doonayaa isbitaalada magaalada ma tagtay muqdisho ma weydiisay xanuunka sida uu ku ahay hadda socodka haddaan kusoo galay ada magaa ma weydinin laakiinse markii hore dhowr goor baa isbitaal baan tegay oo mataqaanaa waxa liigu sheegay markaa inaan la jari karo lugtan ama lugtan qaliin ay naqa doonto magaa isbitaal weyn oo aljasiir oo kale ama halkaa lafo oo kale markaa inay mataqaanaa qaliin ay tahay lugtan marna waxa igu sheegeen markaa in lugtan oon jarin ay tahay o la isdhaafi karo ay markii lagu sheegay in lugtan la jarayo ka waran siduu noqday marka damiirki marka anigdi marka waa un nin iska buko boqol ku tili marka nin maadaamana iska bukon ah sidii ma taqaanaa ee un liigu tali karo maga alaankaas qarash hadii alaankaas ilaa xaadirkaas daasaadi hadii qarash ahay salaamu goosi baa lagu tali lahaa soomuy ka waran hurdadaada habeenkii maalintii ka waran maxaa dareentaa hurdada magaa alxamdulillah haddaan hurdadaada wax dhiba haddaan kuma qaba waxa yaara haddaan hurdi waa hurdi waa iska helaa laakiin waxa waaye culaysyo badan waa isaaran ninadaas wiil agari kalen barkii salaada duka ay dhib badan tahay oo salaadii aa weysaysa karin oo mataqaanaa haddii saxaro dhinac u saxaroodaan lahayn hadda aan soco karin adi saas baan ku tilmaamanahay ay ka waran maxaad bulshada dowladda hay-adaha maxaa weydiinaysaa bulshada iyo dowladda waxaan weydiinaa magaan walaalahay marka bulshada iyo dowladda lugta inay laga caawiyo ama dalka liga caawiyo ama dibadda liga qaado magaa lacag u magaa lugta caafimaad ilaahay baa iskala horta magaa marka ugu horo inay lugta waxay ku caafimaadayso magaa lila garab galo marka lalkode nin oo nin weyna oo saanda lixda jira oo xamaali haddaba waxaad awoodaan waxaad ugu soo hagaajin kartaan taleefan golis ah furlix sagaashan iyo kow sideetan iyo afar afartan iyo shan ama hormuud furlix lixdan iyo sagaal sideetan iyo afar konton iyo kow hagaag qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka xulashada daljir studiya daljira boosaaso ayuu idinka imanayay anoo degana ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.